ujeedada kulankani oo ay soo qaban qaabiyeen qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka xamar ayaa ah sidii taageero ay ugu muujin lahaayeen habsami u socodka howlaha horumarka leh oo ay ku tallaabsanayso dowladda federaalka Soomaaliya oo caalamku u aqoonsan yahay iyo dadaalka iyo qorshayaasha maamulka gobolka Banaadir uu ku doonayo dib u soo noolaynta bilicdii qurxoonayd ee caanka ku weyd caasimadda Soomaaliya. Qaar ka mid ah odayaashaasi oo kulanka ka hadlay ayaa sharaxay sida ay ula dhacsan yihiin horumarada sida isku duubnida ee loo qabanayo min heer gobol, bulshada rayidka iyo heer qaran. Intuba waxaana ka mid ah Nabadoon Jiino Maxamuud Ibraahim, Cabdulaahi Saalax Maxamuud iyo Cumar Ibraahim Culisow oo ka mid ah nabadoonadii kulanka ka hadlay. Ushaada ninka maaratay aad ugu bagtaa loo dhiibtaa, ninka aad ugu bagana waa la iska dhacshaa. Anaka waxaan soo marnay burbur badanaan soo marnay dowladdii Maxamed Siyaasey u dhacday nin tarsan lamida weli kama shaqayn magaaladan. Waxaanu ma qaban waa aragteen waxa nalal suran, waxa laami uu bixinaayo, waxa qashin uu xaabinaayo. Bilicsanimada magaalada ayuu si toosa u soo celshay. Marka haddaw soo hawshay in la yicin oo mugsanta hawshay in uu qurwanaajiyey onona waxaan leenahay walaal ku soo dhawaabaan leenahay wax kale ma ahin, waa kugu taageeraynaa, waana ku soo dhaweynaa dowladda federaalkana waa soo dhaweynaa. Waxaan leenahay laftigeeda nabadda ha ku dadaasho. Waxaan boqolkiiba boqol ku taageeraynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudana tarsan inuu inta doorasho laga gaarayo inuu xilka sii haayo. Aan taageeraynaa, waxaana u aragnay inuu geesi wadaniye yahay oo wax la yaqaano Muuqda usu qabtay. Waxaan isugu nimid taageerida dowladda federaalka gobolgaarka uu hogaaminayo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, number one. Number two, maamulka uu daadinayo gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Beeshaan waxay soo dhaweynaysaa dowladnimada, beeshaan waxay soo dhaweynaysaa in horay socod loo helo nabadda iyo dibushida magaalada Muqdisho. Tarsan wuxuu ku guuleystay dibudhiska magaalada Muqdisho, wuxuu nooleeyey magaalada dhimatay. Marka laga hadlayo magaalada Muqdisho, waxaanu daha saarnay in muuqaalka Muqdisho oo in badana wax iska bedelay marka loo fiiriyo shalay iyo maanta. Waxaana daliil wa mashquulka xoogan ee ka taagan wadooyinka oo muuqaal ahaan indhahaagu si fudud ku soo jiidan karaya iyo dib u dhiska caasimadda Soomaaliya ka socda. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.